الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده صلى الله عليه وآله وسلم وحن سودر دارما إن إله عبسي ديسا أيانتا نولانا إنه إسكا كوبانتا إنت إفكا لا تشوه إنت قيامي آخر الله قارينا قبرك اللي وشراك بضن قف إلهي اللي باني أيه سنة سفي عن وقت الشذي وقفك الدنيا دي وقصها قات آخر ديس وقف إفك إفتينك يا هذا بدن أوتشوه كهر مرصدي وحماشة عريلي يا قد كمرك الله قريو وانا أقوه الشذو يا خير نوريو إفتيم يا قبر ديس قف البولنا غير غمده انت مريا وانت ابا يوي او يسو مريا انت ساكدن بيسان اي مري دوران ايام بو ام باد نوران الدنيا دنا سيدي لون مرمريه لو اريليه و اسكغا سكون امري يا جشونا سي فودو دغدغي اسغا ودا دمان intee ka joogtana way tagi sidii ku hor u tagen inta iman doontana way ka daba iman saadartay baa adduunyada waan la kala horeeyaa ee qofna ma haro qofna ku hadlo maayo waan la kala horeeyaa meel la horaanad u socoto tal aan lahayn wehel aan lahayn wadan badan oo furan oo la socon karana aan lahayn انت افكا كوغو تشعل اي كفر حيان ان اي ميل عريري اكاغا سو تغن عيدن كوغو قديين زادك تقوى اله عبسي ديسا ايمان صحن اي عمل صالح وات زاد اي صحي كالدغت انباطل يوهل كوه اسرع قرابة كوه اسرع افتين يواسع كون نقل اقلق صحدا وحوكين اياه مشاع الله ذا أسعته مشاع عليل جيل مجين دوره وحيات كبت بادي لهي وحيات وهل إيا الصحي كان لغان لهي إن الهدى السيد يارسطه قادته إلا الحوبة عنتهي إلا إنه قوة فتشيه كذب أدونا أعدى داشه إنه لا يمد ذاله إلا إلا التوفيق ذي وفتشين تعوي دي سنه دريقا إن الصحي قادمه عقبلاك الرعية وهو حاجر كل مشكول سن إلى أن صحي وراك سن قادا وأنه بلية بصية دبية قيق كاك عيو وقت وكوكو لماذا ماشا إريري أنا لبقيه إسنه وكشق إيابا إذا أخري أخري لبقو عذاب عيطا نيكا إبليس ليرا داي وهو دونك كهيو أجشي عمري أدير للوس يسوع أطفالي لغا أقبالي شقبي سأساس كأو كشقين أيو آدمه آخرين النار قلانو وحق أدو كحن مجيرو أدو أدوك مكا كتكت آخرين ولغا النار نتكو وارتو وحق كشقين أيو أطهاي إنه لغا مضمنا إلا لغا نقلانو لكن وإنكاري يبدلن نلوسا لذيوه وحي وناكسن قاريس تيسو وحادك بالله مرا سلعة الهي جنة ديسونا قالي وي دادار يديد يدبر أذيك بي أباهانتا إلهي قصد النبي آدم حكوك شيكي سيك أصوب بالله وذي أراد لي دادار كلي وحي سببت روها إيا وحال لأينا بدوني إنا عن سمعينو إيا خطرت أيلاه دهي إيا أوليس كيرا إنت بالله وقصد هذا بالوشي سيكون إلهي آدم وعبورة إبليس ملايكتو نحجي وغيو إنتي كهر ريسي ومن في عمبوئك لكن خاتم راك حماتي إلهي آدم مركي رؤوس الجودة حديث وحشكتي آدم والله عبورة أولي النفط الله أفوف بأيوه سومر حقو كيستاني حقو كيستاني وفيري أفضولي حقا وكدو لألا حقا دنبوج في ري حقا ما وعكدوا لها أكام وحيري بنتي سيئة بادي ينتي سفوه سهلنا
kar soomaali kanana hadii laygu sii daayo meeshaan kala dhaca waa la arki doonaa weli aadan naf lama gelin u sujuudana lama dhihin inkaan qabuhu hoog u sii sahmiyey markii aadan u sujuuda la yidhi malaa'igta ilaahay waa sujuudeen ninkana waa diiday wuxuu ilaahay kuma jiro sababtana wuu sheegay sababtu waxay ahayd qabyaalad anaa kaa aabba fiican asalkayga asalkaaga ka fiican bay ahayd sababta keliya uu sheegtay waxay ahayd aniga ma mudni aadan oon ka sarreeya oon ka aabbiya asal fiicnahay u sujuud ila ii yidhaahda dhima qabato maxaa yeelay aadan waxaa laga abuuray dhoobo qarnuun annaga dad ololayo iftiimayaa layga abuuray nin asalkiisu iftiin ka soo jeedo iyo dad ololaya nin asalkiisu ka soo jeeda dhoobo iyo waxaa saas oo kaleeto ah waa kala fiican yihiin anaa kaa aabba fiican waa asalkayaga iyo reerkayaga ma aha wuxuu aadam sameeyey iyo wuxuu ibliis sameeyey baan ficilkaygaan kaga fiicnaaday dhaqankaygaan kaga fiicnaaday toosnaan baan kaga fiicnaaday maaha waxa weeye waan kaa asal fiicnay waxa layga abuuray baa ka fiican waxa lagaa abuuray saa darteed anaga kaa fiicnay waa wixii ugu horreeyey oo ilaahay lagu caasiyey anaa kaa asal fiican bay ilaa haddana waa inagu waan wadnaa soo ma masaajid iyo safka horaan la fadhinaa iskadaa kii gaal ahaa ee duur jiray masaajidaan la fadhinaayo ini hebel baa ini hebel ka fiican iyo ree hebel baa ree hebel ka fiican iyo annagaa ree hebel ka fiican midab baa midab ka fiican qabiil baa qabiil ka fiican qowmiyad baa qowmiyad ka fiican oo laysugu faarayo halkaasay maalinkaasay abuurkii aadan bay la soo kowsatay tii rabbina waxay ahayd ina akramakum cinda allaahi atqaakum waxaa lagu kala fiicnaadaa toosnaanta iyo alla cabsidiisa alla cabsidiisa ee toosnaanta haddaad akhrido qofku waxa uu sameeyey iimaankiisii iyo camalkiisii saalixa ha waay abuur ilaahay oo sida uu eg yahay midab uu leeyahay qowmaaguu ku dhashay iyo meesha uu ku abtirsanayo isana shaqaba kuma laha talana kuma laha waxna lagama weydiinin xun iyo sanna wuxuu kaalanaysa uma jiro taas nabi cas waktigiisiibaa nin baa aabayo ku faanay waxaa laga yaaba dadka qaarka inay ku faanayaan toban oo toban kuwa naar ku jiraan dhaqankii ibliis bilaabay ree hebel baa fiican wey annaga ree hebel annagaa ka qiimo badan anaa kaa asal iyo aabba fiicnaa wey tii ilaahayna ugu yeedhayna ina akramakum cinda allahi atqaakum ibliis wuxuu yihi marka khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin uma sujuudaya marka ima qabato anoo ka asal fiican isaga inaan hoos tago ima qabato dhaqankaasi dhaqankii ibliis ku dhumay cadaab iyo naarna ku mutay ilaahayna naxariistiisa lagaga dheereeyey weeye intaan ku dhaqmayno waxun kamida cuquubaduu mutay waa mudanaynaa inta ilaahay cafiyiyo inta laynagu qaadaba markuu diiday intaana sheegtay ilaahay naxariistuu ka mamnuucay lacnad baana joogta looga dhigay intuu isgartay kama noqone hal codsi buu ilaahay weydiistay codsigii ilaahay waa ka aqbalay gaalkuu ilaahay ducaynuu ka aqbala waa laga yaabaa wuxuu yidhi qaal akhirnii akhirnii ilaa yowmi yubcathuun ilaa maalinka qiyaamada laga gaarayo keliya cimriga ii dheereeyo mowd ha igu sallidin waa laga aqbalay tii waa laga aqbalay uu dhaartay marka aadan waa joogaa ubadkiisuna maba dhalanin wuxuu ilaa ina khartanii ilaa yowmi alqiyaama qiyaamada inta laga gaaray haddaad deyso ee aadan huufka joogaan laa axtarikanna duriyatahu ilaa qaliilan caruurtii intaan dhacayo oon xakamo geliyo baan badankood in yar maahane naarta ku wada hagayaa halkaasaan ka wada xaadirinayaa see yeelayaa meel kastaan kaga imanayaa kaar kastaan samaysanayaa si kastaan ula hadlayaa horay baan kaga iman oo gadaal baan kaga iman oo milig baan kaga iman oo bilix baan kaga iman jidkaana u fadhiisan
jidkii toosnaanta iyo jannada baan jid gooyo bisbaara u dhigan dhib kastana waan u leexin wax kastana waan ku akrin intaa aadam waa maqlayaa isaguna waa dhaaranayaa ilaah subxaana wa tacaala aadam wuxuu faray ninkaa iska ilaali inuu jannada kaa saaro oo bele ku qoortay ku geliyu ka shaqay ina hadaa cadowu laka walizawjika adiga reerkaaga ninkaa cadow iliya shukran ina hadaa cadowu laka walizawjika soomaaliya sooyaa waayeen caana hortiisaa loogu barxaa aadam hortiisa waxaasoo dhan ka dhacayaa aadam jannada la geliyey wakulaa min naa ragadan xaytu shi'tuma meeshaa doontaan wax ka cuno halkaa geedin iska ilaaliya waxaa soo baxday abiicada bini aadamka wixii daal la yidhaahdun baa lagu daray aadam geed waxba ugama baahnayn jannada naciimkii yilay oo dhan baa loo fasaxay hal geedoo la yidhi iska daa unbay kaga dhegtay waxa daa loo yidhi hadda innaga haddii laan cidna kula hadlin maantana masaajka waa iska joogi haddii dhegta lagu saaro oo maanta masaajka inaad ka baxda lama ogolo la yidhaahdo markaa unbuu salku ku cuncuniyo kicitaan ku qaban haddii lagu yidhahdo magaalada kama bixi kartid markaa unbuu safar ku soo geli insaanka wuxuu jecel yahay oo lagu diray wixii daa la yidhahdo badeecad waxaa ugu qaadaysaa waxa kontrabaanka soo mayda arag badeecadda la mamnuuce kontrabaanka baa ugu qaadaysan tii kale banaanka tiilaya ka nacfi badnayd iyadaa ka qaalisan iyadoo laga yaabo inay dhib iyo mashaakil tah bini aadamka wixii laga reebo cirku isugu shareeraa oo qaali buu la noqdaa aadam uu saa loogu digay ninkii ibliis ahaa baa ka lugmeersaday geediina wuu cunsiiyey xaggee buu ka soo galay inta qur-aanku inoo sheegay saddex arrimood buu ku sameeyey labana sababka aasaaskay ahaayeen midna uu ku kabay laba meelood ee aadamuhu u dabacsan yahay buu ka soo galay marka koowaad aadamuhu waxa ugu badanee walwal ku haya waa dhiman wey aadam kun sanaa cimri ilaahay siiyey kun sana dee haddii ilaahay soo qur-aanka kuma dhihin kun sana haddii lagu siiyo kunku way u dhammaan haddii ilaahay cadaab kugu qorayna cadaab kaa badbaadin mayso wama huwa bimuzaxziixi an yucamar cimri dheer in lagu siiyo cadaabaad kasbatay cimrigii wuu dhammaan aadam waxaa walwal ku hayay dhimashada iyo ajashan dhammaanaysa xalna wuu u baahnaa bal meeluu xal ka raadiyo midda labaad bani aadamku waxaan iska isticmaaliyo intifaacsiya adigaa leh way u kala duwanta xoolo badaan meeshaad rabto xaarabta ku sameeyo in yaroo adaaleh buu ka jecelya saa darteed isagoo xoolo badan maamula buu meel yaroo isagu uleeyahay buu aadayaayo tan buu ka tegayaa xulo waxaadan lahayn layskuma hadlayn kare waxaad leedahay waa laysku hubaa aadamahoo jecel waxaan adaaleh iyagoo isagoo geelidu culays ku hayso labadaasuu ibliis ka soo galay aadam wuxuu yidhi inaad wax yeelato aan dhammaanaynin iyo inaadan dhiman oo cimrigaaga weligaa noolaato waxaa kaa xigta geeddaa inaad cunto bas hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla geed haddaad cunto alkhuldi aad waarayso iyo hanti aan baguurto aad yeelanayso ma ku tusaa geeddaas weeye waxaa laguu diiday baa lagu yidhi inaadan dhiman baa lagu diidan yahay inaad wax gaara yeelatana waa lagu diidan yahay inaad waqti iska joogto wuxuuna waxaadan lahayn uu noqdo oo si raba lagaa yeelo iskana dhimataa la rabaa bini aadamka haddii la yihaahdo cimriga lagu dheerayn wax walbuu mari hadda soomaydan maqal waxyaabaha badeecadaha ee qaaliga markori markori baa la raadiya soomaydan maqal boqorada jinkaa isticmaalo waxaa weye cimrigay dheeraysaayo qofkii yeeshaayo ma dhintaa dadka dhacdhacsan markaasay waxa yaroo rubuc kiiloheeda ah baa boqolaal milyan oo dollara waxa nuxurka ilaahay badan ma jire cimri bay dheeraysaaba dadka lagu yiri adiguna waa dhiman maanta haddii lagu yidhaahdo xoolahaad hayso dhan usbuuc nolosha lagugu dira waa dhaafsan
jacaylka nolosha qofka ugu xanuun badan dadka ugu tabar daran inuu noolaadu rabaa. Halka aadam meel boogahoo jilicsan bay ahaydoo ninkii waa ka taabtay, waxbaad yeelanna waa ka taabtay. Hadalkii markii aadam ku duxayna dhaar beenu ugu daray, ciddii horeysa dhaar beena dhaarata wey. Waqaasamahumaa waa u dhaartay innii lakumaa la min annaasin, daacad baan idinahay, xog ogaal baan ahay. Anig meesha waa igu timaadeen ogta malaa'igtan sii dhex joogay, waan ogahay geeda kuwa aan dhibinayn waxay la dhibin waayeen, baashan ay cuneen waxna waa yeesheen. Aayara mar qaliil oo qac kasi faakalaa minhaa, waa cuneen aadam iyo xawa. Wuxuu waday fawaswasa lahuma shaytaan, shaytaankii baa waswaasiyey. Faazallahuma shaytaan, shaytaankii baa sibiriixiye, way ka sibqadeen jidkii toosnaa. Aadam geeddii waa cunay, xawana waa cuntay. Ilahay suuli faakalaa, labadooda waa cuneen minha. Ilahay hore wuxuu usoo ballan qaaday wax walbaad meeshan ku haysata, laakiin geedda haddaad cuntaan dhib baad la kulmaysaan. Waa macaasida saamaynta ay nolosha dadka ku yeelata wey. Markii u horeysayba aadam iyo xaawo caradoodii oo bannaanka usoo baxday, kadib calaantii jannada geedaha inay isku qabqabtaan bay bilaabeen. Fabadat lahumaa sawaatihima watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Kadibna jannadii waa laga soo saaray, dhulkanaa la keenay. Dhulkan gurika uma dhisna, jidna uma diyaarsana, ceelna uma qodna, beeri uma tabcana, weel kama soo horeeyo. Aadamaha laba iyo laga abuuray aadam iyo xawo oo keligooda baa dhulka la keenay, iska celiya nolosha lagu yiri. Marka kulaylkeeda iyo qabowgeeda, gaajadeeda iyo oomkeeda, cilladeeda iyo cabsideeda, weydinkaasaa la yidhi. Nicmadii iyo nabaddii lagu jiray waxay dhexashiisay jannadii in laga soo baxo oo nolosha adag iyo dhib iyo tacab dunida lagula kulmo, ilaa iyo haddana duriyadoodii iyo faracoodii raadkii iyo saamayntii ay hari laadahay. Aadam isagu dembigii uu galay waa ka toobad keenay, Ibliis laakiin ma toobad keenin. Aadam wacasaa aadamu rabbahu faqawa thuma ijtabaahu rabbahu fataaba calayhi wahada. Muxuu Ibliis u toobad keeni waayey, aadamna u toobad keenay? Sababta dembigooda tawfiiqda ilaahay kadib sababta dembiga kala duwanaa. Midna wuu garanayay wuxuu samaynayo inay khalad tahay, laakiin naf iyo shahwo ay ku xambaartay. Midna wuxuu samaynayay buu isla saxnaa. Ibliis waa isla saxnaa. Waxaa dembi ka soo noqda qofkii garowsada inuu qaldamay. Aadam waa garowsanaa, waxaan rabbigiina waa rumaysnaa, geedda iska daa in la yidhi oo looga digayna waa ogaa, muddana waa ka walwareegay, waxbaa ka dhacay, kadibna waa iskartay. Iblisna asaaskiisaba anaa ka asal fiicantii bay u taagan tahay. Saa darteed qofku hadday shahwo nafi qaado inuu toobad keena badan, hadday sidan khaldanba la saxnaatana, hadday inay sidan khaldan tahay inuu ogaado u baahan tahay. Inta uu isla saxan yahay wixii buu wadayaa, waxa uun bini aadam gaaloobaya oo ilaahay khayrkii caabudaya oo sidaa gaalnimada ku dhimanaya wuxuu uga soo noqon laaya uu isla saxan yahay. Khalad baad samaynaysaa maba laha. Ciisa ilaaha buu janno ku galay u haystaa. Ciisa ilaaha inuu janno ku galay u haystaa oo jannadii buu ku galiya wuxuu uga soo noqon tanaa watii saxnayda. Qofka isla saxan ma soo noqdo sida badan. Qofka isagu inuu qaldamayse waa noqdaa. Aadam dembigiisu shahwu ahaa iyo khalad uu garanayo. Iblis dembigiisuna wuxuu ahaa khalad uu isla saxan yahayo uu isagu qababa dariiqii saxda inuu ku taagan yahay. Shubhadi iyo shahwadu labadaabay ku kala duwan yihiino, midna tawbadeedaa badan midna tawbadeeduma badna. Saa darteed wixii shahwaad ku luma dadku dunuubta iyo macaasida iyo xaaraanta iyo gala, ilaahay cibri hadduu siiyan aakharka waa toobad keenaa. Haddii sakaraatulmowd iyo wax ku yimaadana dembi dhaafu ilaahay weydiistaa uu soo buxay yuu dhahaa. Dadka bidaca iyo shirkiga iyo ku dhacana iyagoo isagii ku celcelinayay ku dhintaan, waa isa inuu isla saxayo janno inuu ku tegay u haystaa. Warka gunaaraadkiisu
jidkii ilaahay looga cabsan lahaa ibliis baa taagan, isbaara u taalla, meel walbana waa ka imanayaa. Hadduu aadam oo nabi ahaa, hortiisana waxaa ka dhaceen uu sabab ugu noqday inuu geedii laga reebay cuno, innaga inta uu dhib inoo geysan karo iyo inta uu inaad dhumin karo waa garanaysaan. Hal wax oo ilaahay aadam ku caymiyey baa caymadiisii inoo furanta, waa tawbadii uu ilaahay intuu ka aqbalay wax walba ka dhaafay. Innagana la yidhi ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubto dhan ilaahay waa dhaafa. Saa darteed waxaa la inaga doonayaa dadaal toosnaan, haddii wax kaa dhacana, haddaad khaldantana, ina aladiina ittaqaw idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaru, way isxasuustaan. In mar walba tawbada ilaahay uu noqoshadiisa dembigeennina dib uga xisaabtanno, ad yeelata saacada intaad fadhiisato war maxaa kaa khaldamay, oo ilaahay waxaad uga soo noqo, kadibna intaad garatay markaad dhammayso, sidii nabigu dhihi jiray aad calayhi salaatu wasalaam, ilaahay waxaan kaa weydiisan ku weydiisanaya ii dhaaftay waxaan ogahay iyo inaad ii dhaaftay waxaan sameeyey inaan ogeyn, dembi badan baan samaynaayoon halmaannaa. Ilaahay baad weydiisatay intaad xasuusatay iyo intaad halmaantay baa inay kuu dhaafo. Oo tawbada aan cusboonaysiinna mar walba ku celcelinno subixii. Saa darteed buu nabigeena calayhi salaam waa kiina yidhi inii la astakfiru llaha fi lyowmi 100 mara, 100 jeer baan intaan istaag ilaahay u tawbad keena. Marka wax yar joogtaba tawbad keen, maxaa sababaya saacadda ajasha inta lagu soo jiraba moogi, ilaaba saacadda aad xasuusatay malaku moogi kuwa kor taagna oo qad yar lagaasi qof socdoo dhacay uu soo baadara, qof sujuudoon soo kacin, qof seexdoon soo toosin, qof hadda xawli orod kugu dhaafo ood moodkiisa u timid, noloshuba inaad dhimataay waa wax ilbiriqsiyo oo meel lagama jirto. Saa darteed inaad tawbada mar walba cusboonaysiiso waxay tahay diyaar garow saacad kasta oo qac lagaa siiyaba adoo wax badan lagaa dhaafo oo tawbad keenay, ama haddiiba wax yar ka soo wareegay, wax yaroo dembi uun kugu hadheen oo kooban, liibaan baad helaysaa. Jannadii sidaa dembiga laga soo saaray baan ku noqoshadeeda dadaal ugu jiraa. Waxaa dadaalka iyo taqwada iyo cabsidaasi meeshii macsiyadii aabaheen aadam calayhi salaam ka dhacday la inaga soo saaray baanu xusulduub iyo dadaal ugu jiraa saan dib ugu noqon lahayn deegaanka rasmiga aan u tegi lahayn adduun iyo aakhara aakharaa dheer. Ifka iyo qabriguna qabrigaa ka badan, ajaashuna way dhammaan, dariiquna waa caqabada badan yahay. ilaahana aan kaalmaysanno, innaguna aan dadaalno. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ات نفوسنا تقواها، اللهم زكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عوراتنا وامن لنا روعاتنا، اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم نجنا من الظلمات والنيران، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأقم الصلاة.